بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا ومسوبير سلمانتو هداي وعصب داي سبسكرايب كمبليل كنفورو أسحاوي السو دوادا مانتو حانو وضا برنامج أن عادي إهين إن شاء الله خير وحان رجينا إن تكفى إذي سدونتان السو دوادا السو دوادا مركلي ولا لها قالكا ملو باجوكتين بريهان ولا كلام مخنا مانتا ليس كسو نخضي. الحمد لله وحرجينا إذن كنا إنا تهين دات عافي ما تخبه حديان وقود قلق برنامج كيني مانتا وحوكو سابسيني هاي إنا حانوكا يوحيابها قاركود أي دات كيس ليهين ملاقي يابا إنا سيدا سيتحي وحيابها كينا إنا حانوكا يو وحيابها هالستا أهان ربا إنا كهادلو حدي أي خوفك بنادينك أو كدعو أو إسكا جارين sida isku bedeli doonto maxay leeyahay jiro walbo inta ay yartahay ayaa fiican in laga gaaro si walbo ama wax walbo inta uu yar yahay ayaa waxay tahay in laga gaaro ay mudan tahay mar haday weynaato waxaad ogaanaysa xaaladda inay sii adkaanayso insha Allah khair waxa jiro dhinac xanuun hadda ka hor waan ka soo hadlay oo ahantii dadka waxay isku qaldaan runtii dhinac xanuunka iyo kelyaha xanuunka maadaama ay halaynay wada tahay kelyaha xanuun iyo dhinac xanuun labay kala naqaneysa laakiin waa hal meel ama hal dhinac qofka dhinac xanuunka waxa uu keeno iyo qofka kelyaha xanuunka waxa uu keeno xogo farqa u dhaxeeyo maxaa yeelay dadka kelyaha xanuunaan inta badan waxa keena waxay tahay biya la'aanta ama biyarida qofka markuu biyihiisa yaryahay cabista waxa xanuuno kiliyada kiliyaha sidoo kale waxa keena kiliya xanuunka in nabro ay ku dhacaan sokorta waxyaabo badanaa keena kiliya xanuunka hore waa u soo geliyay dhinac xanuunka waxa keena teedii ugu horeeyo waxay tahay in qofka uu jug ka gaaro jug tani labaada waxay tahay in qofka oo yahay qof inta badan seexda dhulka ama matresa ku seexdo ama carpet ha ku seexdo ama dirin ha ku seexdo waxa keeno waxa waaye in uu qofkaas oo dhulka seexdo hadii meel qabow uu joogo iyo hadii meel kuleel uu joogo labadaba qofka hadii uu dhulka inta badan oo seexanaayo waxa ku dhacaya dhinac xanuun sidoo kale yaraanta hadii jug ku garto jugtaas waxa laga yaabaa inay kugu dhacdo ama ay kugu soo kacdo marka weynaato ayna isku bedesho xanuun joogto ah oo kacitiin naqanayso runtii waxaa jirto in qofka mar alla markii uu joogo meelo qabooban oo seexda ama ku tiirsada meelo qabow ah sida derbigo kale qofkaas waxaa galaya qabow qabowgaas wuxuu ku ridaa dhinac xanuun haddii intii uu yar yahay dhinac qabowga oo iska daaweynin waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo biyo biyahana runtii waxa waaye dhibaato waaye haddii aadan iska gaarin biyaha laftirkiisu waa isbedelaa wuxuu isku bedelaa kansar uu isku bedelaa ilaaha naga haaye inta qabtana allah ka caafiyo mar walbana way fiican tahay in la isku duceeyo haddii qabow uu ku galo waxaa ku fiican inta uu qabowgaagu uu yar yahay inaad iska daaweyso ma ahan in dhinaca oo keliya qabowga meelo badan uu galaa fiiraha taa waa kaa gali karaa waxaa laga yaabaa garabka hoostiisa inuu kaa galo lugta inay kaa gasho gacanta inay qabow kaa galo meesha uu kaa galo waxaa kuu fiican inaad iska daaweyso waxaa jiraan dhinac xanuunka mar alla markii qofka uu xanuuno ama uu u seexdo hal dhinac oo keliya qofkaas waxaa ku dhacaya dhinac xanuun sababtu waxay tahay bidix iyo midig waaye midigta waa loo seexdaa waana khasab inaad midigta u seexato boqolkiiba toddobaatan soddonka soo hiraaya waxaa fiican inaad bidixda aad u seexato bidixda waxaa la diidaa cadaadis xooggan inuu qoro wadnaha sidaasna qofka uu ku dhinto ama neefta ay ku dhegto bidix waa loo seexdaa laakiin ma la badiyo 10 daqiiqo markaad bidixda aad u jiifto dhinaca midigta isku gedi laakiin haddii aad dhahdo hal dhinaca oo seexana waxaad ogaanaysaa inaad ka qaadayso dhinac xanuun sidoo kale waxaa jiraan muruq muruq markuu qofka galo
ميل والبو قفكو واكا قلا قورتا قربكا دينا عام ميل والبو قلا مروخة واو أد وحنون بدن يارونتي قفكا انتي او مروخة او هاي وحوك اوغانكرا وحو سمينا مساج مساج او سمينا مر على مركو مساج كسميو مركو وحرش وحو دريما خاندو حنونو دريما مالينتو كحيكتو حوغو وكفعنانا مالينتي سدحات إلا يتدواتها اسكبروويو لكن دتك قاركود وحي كليهين لنا عاي حنونا يو قاسة قبلها ملاقيا ويني تهي بروبيوت ملا شيقي كارو خوفك هدو لنا حنونا بروبيوت واي ملا ديه كارو لاسمان وحي تهي إنو دختر تغو خوفك هسبارتان لغو سميو مركي لسو بارك بعدي سيداسي لغو أغادو وحا خوفك هن هاي هدي بروبيوت تهي إي هدي تهي وحكالي لكن هدي او دينعي او كحنونا او لغو دهو بروبيو دا كوغو تالو تاسي دي بواي جوكتا وحي اسكو بدشا برو اسكو بدشا راك ايو دمربا هدي جوكو دعضو برو اسكو بدشا برو دي نرون احان تيوا هاليس هدي آن لغا غارين وي كوغو كريسا ام وي كوغو وينانيسا وحوال بو ونكسن فيتامين عنتو وحوال با ايدا كا خادنيسو ليغن وي كادمينيسا خوفك برو دي كتالو انت بدن خوف ضعيف هواي واي وحي نفعات هايدان وحا قادنيسو بروديا قادنيسو لكن بروبيوتكا قبلها يعني كو شوكسان ان او دين علاقة هايو اي تهي بروبيوت اي كو تالو تاسي وحا عدايكو كيني كرا مر على مركا اسكان لغو سارو او دختر عطلكا شتو او دختر كاغو كو دهو اي وحا كو تالو بروبيوت ايا كو تالو مركاس حقيق ايات ليد هاي iska soo daweey marka uu horeeyo hadii qabow kugu jiraan qabowga iska baar hadii ay kugu jireen maxaa la dhaha muruqa iska fiiri waxyaabo badan marka soo weeyso kadib isbitaal aad fiiri haday tahay probiotic iyo haday kale sidoo kale qabowga meelaha dadka joogan aan ahayn dadka kuleelaha jooga hataa waxaa laga yaabaa marka ay qabeystaan dadka qaarkood inay istaagaan daaqada daaqadana kuleelaha waxaa ka soo galo qabow aan oo kuleel ku dhex jira qofkaasna markuu galo waxay ku noqonaysaa qabow adag ay ku noqonaysaa qasatan ilmaha markay gasho bronkite ay ku noqotaa qabowga kuleelaha soo dhex socdo qabowga soo kale hadii aad la kulanto waxa ku fiican mar alla horta marka qabeysataba ama feen ka dheeraaw ama keef ka dheeraaw ama daaqada ka dheeraaw korkaaga qalaji kadib dharkaaga gasho markaas meesha rabtay aad laakiin qorkaagu qoyan hadaa feen daarto qabowga ku galaayo mukeefka hadaa isku daarto sidoo kale hadaa daaqada istaagtana sidoo kale marka iska ilaaliya waa walaashiin oo Musubeer Salmaan inta hooyo xamila ah Allah subhanahu wa ta'ala ha fudeeyo inta uu raadinayso Allah subhanahu wa ta'ala ha warzaqo ulad xalaal ah ulad baari ah inta uurkooda yar yahayna Allah subhanahu wa ta'ala ha adkeeyo dhammaanteenana ulaadeena baari Allah nu ugu dhigo دعينا حالي رجينينا على سكور رجينينا عافيمات يو نجست فيديو السلام عليكم.